bilaabi ee 13-kii bishan kooxda shabaab waxa ay weerar ku qaaday hotel aan ku bilaabi ee 13-kii bishan kooxda shabaab waxa ay weerar ku qaaday hotel Afriik oo ku yaalla agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xilligaasi hoteelka waxaa ka jiray kulamo, waxaa kaloo ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo halkaasi u tegay howlahooda kale. dadkii ku geeriyooday allaha u naxariistay waxaa ka mid ahaa jenaraal maxamed nuur galaal oo ka mid a saraakiisha khabiirka ah ee waddanka u haray. hayeeshee waxa uu ku geeriyooday isla hoteelka Afriik. haddaba allaha u naxariistay jenaraal maxamed nuur galaal geeridiisa iyo qaabka markaasi ay wax u dhaceen waxaan khadka taleefoonka aan kula xiriiray jenaraal sheekh yuusuf maxamed siyaad in dhacde oo aan bal wax ka weydiiyey inta laga og yahay jenaraal galaal waxa gaaray. bismillah alxamdu kasmaylaha maadiskale jalanka horta ilaahay maxa u naxariisto annaga anugu ma joogin hoteelka gurmad aan ku imid xuseen iyana annaga bixinay jalanku marka waxaa nooga sheegay in la bixiyey laakiin lama bixin laakiin waxaan tegay jananka meeshii uu ku xidhay. waa gartay jananku meesha xabad uga tirina dee waan bala socda. arrintaas marka anuu turun badan baan ka qabaa inuu jananku gacanta shabaabka ku baxay markaan anugu aqoontayda kaashaday iyo sida wax ku dhaceen waxaan tuun badan ka qabaa in uusan shabaabka gacantooda ku darin jananku. sidaa awgeed waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya in arrintaas la baaro oo dad lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad wax yaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraan aan soo jeedinaanu. waa gartay. marka sababta shakigan ku gelisay ee aad arrintaas aad dowladda uga codsanaysid oo aad shabaab uga beri yeelaysid maxaa ka xusi kartaa? waxaan ka xusayaa horta jananka xabad horta khaladkii uga hal xabaa ku qaaday halka xabana khaladkii uga qaaday. waa gartay. janankuna wuxuu joogay barandada qolkiisa. barandada qolkiisa waxaa la yiilay nin bamba efora gacanta ku haysta. waa gartay. ninkaana wuxuu yiilay meel u jirta hal mitir. waa gartay. ninkaa meesha halka mitir u jirta yaalay meesha uu yaalay kuma uusa dhiman haye waa lasoo dhigay. laba sababood buu cadeynaysa inuusa ku dhiman oo lasoo dhigay. horta kuma dhiigbixina wax dhiiga ma yaalin meesha. qalabka labaad sariirta agteeda lasoo dhigay shan farood oo dhiig laha ku yaala oo cuskalay oo joodaga cuskalay. qalabka saddexaad jananka iyo nin efwan haysta waa isko saaraayeen. waxay ku wada dhinteen hal mitir. saddex qof oo hubaysan oo dagaalade oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan laba mitir ma kuma wada dhiman karaan. qalabka labaad jananka halka xabad maxaa khalaaska uga dhustay ninka babaasta maxaa kor saaray maxaa hal mar inay iskor saaray nin keenay. an waxaan aaminsana labada nin bael meesha lasoo dhigay oo lasoo qaaday labada nin najaanka dilay banaankiisu ku dilay aniga saa aaminsan marqanci karo aan ku baaqaa inuu malihii dowladdaa u dirtay laakiin waxaan aaminsanahay shabaabka labada nin
shanaanka way u socdeen waa sax shanaanku bambooyin badan uu riday nimankii bannaanka uu ku dilay lama soo geeye barandaduu joogay barandada jaranka lagu dilay labada ninna meesha badan saasaan anugu aaminsanahay aqoontayda iidan aqoontayda baaritaan aragtidayda anugu saasaan aaminsanahay waa gartay marka labadan allah u naxariistay jeneraal galaan labada ruux la geeriyootay oo meydkooda meesha yaallay ma shabaab bay ahaayeen mase ilaalo kale oo janalka uu watay mase hoteelka ma shabaabay ahaayeen labadii nin sida labada nin toos markay soo galeen hoteelka irta qolka janalka janalkuna nin diyaarsan u ahaa oday akeeya qismeeba weystay bambooyina weystay bastoolada weystay nimanka asagaa dilay u dagaalay anuu saan aaminsanaawa labada nin asagaa dilay waxaa kala taala afar saac ayaa waxa daloo ka dhacay aray hoteelka oo jaranku qabadqan ugu tuugna ah inta xabada dhaqaan hoteelka dhexdiisa ee askarti dhaan ninkii la raadayo waa la helay la keena asaga u martalay waa gartay waxyaabahaas oo dhan markaan isu keenan anugu waxaan arkayaa jaranka inuu sakan shaaku marka muddo intee la eg buu deganaa ee jeneraal galaal hotel afrik ama muqdisho waxa kale jeneraal sheekh yuusuf maxamed tiyaad in dhacade arrintaasi shakiga aad gelisay intii ama xubnihii kale cid aad la wadaagtay ma jirtaa oo marka loo fiiriyo ama saraakiil ama cid kale oo aad arrintaasi la wadaagtay maanu cidna lagu wadaagin yani dadka ehelka marka waa isu sheegna arrintaas halkan waa wada arreen dad badan oo kamida arrintaasna saasan ku wada qinacsan tafakeeshi fiicanay u baahan tahay baaritaan fiicanay u baahan tahay in dowladdu iyo dadka ehelka iyo cid kale oo lagu kalsoon yahay meeshaas in la baaro iyo ka dhacsanaado marka yaad ku tuhmaysaan oo maadaama shabaab aanu dilin macidgacanta waxaan ku tuhmaa ciidankii dowladda aan ku tuhmaa waa gartay marka ciidanka dowladda xilliga ay meesha galayeen waa mar dagaal uu socday ama iska hor imaadka uu jiray marka miyaanay ka hor wax dhici karin jaranku jaranku waa isdifaacaan ku wari labada nin asaga aadeen labada nin wuu dilo way dhinteen asaga gacanta isku dilin anuu saan aaminsanahay ama meesha ka muuqan sideedaba hal xabo hal xabaa jananka khadaadka looga qutatiy hal xabo u dhinta jananka dhaawac kale male wax kale male jananku magaalgaal u diriraayo magaalgaal ma u diriraayo ninka agoonta sita oo dilay maasoo sii jaran dilo soo sii jaran ma dilay gadaalgaal ma xabo dhacan jananka maya ugama dhacan ninka waa lasoo kordhigay jarankana yani qadaadka xabada uga taala xabad lagu dhiftay niman dirira oo hubaysan oo horyeesita miya hal mitir laba mitir isugu yimaada ma isugu imaan karaan shalay isugu imaan karaan nama jirto cid kasta iyadana oo caawa imaqleen bay xadiisan kartaa jaranka iyo ninka nin waa iska saaray ninna wuxuu jiray hal mitir waa dhulka la wada yaala hadii uu bata hal mitir bar u jira ama hal mitir ninkaas dhiigga ka yimi dhiig doorama kuma ninkaas oo halka mitir u jiray oo qolka dhexyaala wada barantada soo egta dhiigga ka yimi ama dhiig dooro meeshuu ku yaala marka way iska cadahay in labankaa meesha la socda way iska cadahay aniga aqoontayda
marka dawladdu waa inay waxaan ka codsano inay baaritaan ku sameeyaan waa gartay general in la cad marka aad hadalka sidaad aad u dhigaysid waxa aan shakigan ku geliyay ciidamada dawladda ah markii horeba ma aanay joogin waxa ay ku yimaadeen dhacdada awgeed marka maxaad isleedahay waa lagu beegsan karaa janalka oo dawladdu waa ay u aadaysaa maxaa tuun ah oo aad qabtaa oo si fiican uga hadlay oo maaragtay jirar badan oo dowladuna wartood ka qayb galay ma rabo in dowlad marka waxa kale oo aan ku weydiiyey dhacdadii waa ay dhacday shakigaasna waa uu jiraa ma laga yaabaa cid kale oo aad isleedahay ciidamadu waxyeelay u geysteen oo marka janaka laga reebay in ay jirto marka laga reebo hanti markii laga reebo anugu ma ogi mana baarin laakiin hoteelka waxba looga tegay waxa looga tegay oo yaraatay waa garta maxaa laga qaatay qalabkii uu lahaa ama wixii laga qaatay waxaa wixii qaadmi karo dhalaleen oo general galaal marxuumka alaabihiis maya hoteelka oo dhan waxaa wixii laga waxaan ka hadlaynaa general galaal qolkiisii ama general galaal qolkiisa waxaa laga qaatay intaan hubo qolay uu haystay masuuladii wax kale oo dokumenti ah dokumenti kale waa yaalay laakiin hoteelka wax looga ratig oo dhabta kale shakiga wey waxa geliyey kaamiradii iyo kulli waa la jijibay oo hoteelka uu lahaa kaamirada ma inta aan qaraxu dhicin ka hor baa la qaribay mise kadib maya lama qaraxaaskaamra hoteelka uu shaqaynayay kaamiradu waa shaqaynaysay dhaqaa kasta ha dhaco dagaal kasta ha dhaco kaamiradu meel wax laga baaray leeda okayna kaasi waxa uu ahaa jeneraal sheekh yuusuf maxamed siyaad in dhacda oo qadka taleefanka igu warramayay isagoo ku sugan muqdisho